daawada qaybtan oo qaybta labaad wararka dhinaca dunida caalamka oran qodobo waa 23 bishii 12aad wararka xogaha waaweyn ee dunida iyo meel kasta oo daga maqlasan daawadayaale qaybta labaad ku soo dhawaada wasiirka tirsan dawladda dalka Pakistan ayaa waxa ay ka tirtirtay qadal ay ku soo qortay oo si weyn ugu weerartay madaxweynaha dalka Faransiiska bartiiday ku leedahay Twitterka wasiirka arrimaha federaalka iyo xuquuqda insaanka ee dalka Pakistan haweeneyda la yiraahdo Shirin Masari ayaa weerar dhinaca afka ah oo ahaakii ugu adka abid ee lagu qaado madaxweynaha dalka France oo asagu ku dhawaaqay dagaal toos ah uu la galay diinta Islaamka waxa ay ku qortay bartiga Twitterka waxay tiri Macron waxa uu doonayaa inuu muslimiinta dalkiisa jooga uu ula dhaqmo sidii loola dhaqmay yahuudi uu naasigu uu dhibaateeyay isla markaana uu cagta mariyay dagaalkii labaad ee dunida ayay tiri waxay tiri waxa uu doonayaa inuu caruurta muslimiinta u sameeyo ayay tiri ID ama sumad yar oo markaasi ah shati gaar ah ama teesare iyaga gaar kood si loo bartamaysto ayuu tiri taasoo xataa caruurta kale ee dalka ku dhaqanaa loo sameeyay doonin waxayna tiri tan waxay la mid tahay tii lagu qasbay dadka yahuudda ah inay xidhaan ayay tiri calaamad een cagaar calaamad iyo een jaala ah oo dharkooda ku dhajisteen si looga fahmo dadka kale ama looga soo dhaxsaaro dalka kale dad kale markaa dhawta la fudeynayo in la gaagoontiro gabadhan ayaa markaasi waxa arintida aad u gilgishay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska isagoo dawladda dalka Pakistan ka codsaday in ay Twitterkaasi gabadhu daawacday meesha ka saartay gabadha ayaa goor dambe Twitterka bartida ka saartay waxayna sheegtay in iyadu ay xigtay waxay ku sifaysay qoraallo kale oo ay sheegtay in ay saxsanaayeen ama la saxay balse waxa ay sheegtay in ay bedeshay ama wax ka bedeshay ama qayb ka mid ah ay tirtirtay wargeyska Charlie Hebdo ee dalkaasi ayaa waxa uu hayaa dhibaatooyin aad u xoogan oo markaasi kicina isagoo markaasi dacayaad iyo markaasi malaawaal beena ka sameeya subnahan xariis iyo nabadgelyo ee bakorkiisa haatay halka dadka socdaan wararka waxaan dhinaca dunida caalamka dhan daawada shan qiimaha leh wararka dunida iyo buliba waalaha waaweyn ayaa daawada doontaan haatan Ethiopia dagaalkii digmeed ayuu noqday isla markaana wararka la helayaa waa teltel wararka inta badan la helayaana waa wararka ay warbaahinta caalamku ay ka soo tabinayso gaar ahaan masuuliyiinta sidoo kale waxa jira warbaahin ay ka agdhow aagga walwaysan tagin aagga dagaalku si tooska uga soconayo laakiin magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn ee Gondar ee ka mid tahay dadka qaar kood ka soo warramayaan ee la leh markaasi ee xuduudda la leh gobolka Tigray sidoo kalena labada dhinac ee sahaya ayaa qolba mar walba warbaahinta la hadlaysa inkastoo qolada Tigrayga wararkoodu teltel yahay gaar ahaan ay isticmaalayaan isgaarsiinta loo yaqaan Traya oo ah mid markaasi satellite toos ugu xiran hase yeeshee horta aan ka horeyn dhinaca dawladda labada qolba way hadleen ee dhinaca dawladda aan ka horeyn ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abi Ahmed ayaa waxa uu soo saaray bayaan oo sheegay in uu ku daray 72 adoo uu siiyay dadka ku sugan magaalada Makkah. Abi Ahmed waxa uu sheegay in ciidan kootan ay gaareen meel uu ku tilmaamay inaysan ka noqon jirin. Wuxuuna u sheegay hoggaamiyasha ku dhumaalaysanaya magaaladaas Buurleyda in ay isku soo dhiibeen 72 saacadood oo uu ku tilmaamay inay ka faa'iideystaan wuxuu ku sifayay fursadii ugu dambeysay. Ciidanka u dagaalamay qoryaha sita waxa uu sheegay in dhamaantood la cafi doono haday soo dhiibaan. Kuwa kalena wuxuu sheegay in cadaalad heli doonaan oo saraakiisha iyo madaxdu haday iyaguna yimaadaan. Laakiin wuxuu ka digay hadii dagaal iyo iskormaad lagu qabto in aysan xariis jiri doonin. Cadaaladdana aysan ka baxsan doonin wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dawladdiisu aysan dadka Tigrayga bartilmaameedsan doonin wuxuuna ka digay in militarigu ay sameeyaan wax dhibaateyn shacabka isagoo sheegay in tababarka militarigu ay qabaan iyo amarka uu yahay inay dhowraan dadka balse wuxuu yiri qaata fursadan isu soo dhiiba ayuu u sheegay wuxuuna sheegay sidoo kale in ay maalmihii dambiilnimada iyo tuugaysigu ay dhamaatay waa ay dhamaatay maalmihii ayuu yiri wuxuu yiri sidoo kale waxa gabaabsi ah in aad ka baxsataan cadaaladda dalka ayuu oo waxaad wajiyi doontaan cadaalada hadii aad sameysaan ayuu isdiibis isla markaana aad ciidanka u timaadaan waxaan noqon doontaan kuwo loo dhaqmo si gobnimo leh ayuu sheegay oo hoos ka xariiqay sayeshe hoggaamiyaha jabhadaasi ee Depression Gabriel Michael ayaa waxa uu sheegay oo kaalada wararka Rogers oo khadka isgaarsiinta Trial kula xiriiray uu yiri dagaalku waa bilow ayuu yiri markay timaado magaalada wuxuu yiri magaalada waa difaacna Makkah magaalada waa Buurleey buuri sidoo kalena ma aha buuri mid si sahal ah lagu qabsan doono wuxuuna sheegay in rasaas waaweyn ay ku soo dhacayso laakiin wax haba yaraatay horumar maysan sameeynin ayuu ku sheegay wakaaladda wararka Rogers sidoo kalena gorsii horeysay ayaa madaxweynaha dalka South Africa Cyril Ramaphosa waxa uu sheegay in uu saddex madaxweyne hore oo reer Afrika uu u diray in ay arinta dhexdhexaadiyaan balse dawladda Abiy Ahmed ayaa ku tilmaantay in arintu aysan ahayn qadiyad noocaas ah saas in loo maamudo ama loo maamulo aysan mudnayn. Maamo Meherotu oo ah markaa sarkaal sare oo la taliya Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa u sheegay BBC da qaybta dunida la hadasha. Wuxuu yiri walaalaheena Afrika
hoggaamiyaha Afrika iyo gabdhahiina walaalaha ah wuxuu yiri waxa aad kaliya ku dadaashaan ayuu yiri in aad jabhada gonigosadka ah TPLF aad u sheegtaan inay soo dhiibaan taasina waxay fududeyn kartaa arinta isla markaana waxay noqon kartaa arinta mid sahlanaata gaar ahaan dadka cadaata marka ay timaado Makale iyo deegaanka ay ku sii harsan yihiin madaxweynaha hore ee dalka Mosambik Liberia iyo South Africa ayaa u magacaabay in ay gobolka tagaan sidoo kale wuxuu sheegay in hadii ay magaalada Addis Ababa oo ay maanta ku soo aadan yihiin ay yimaadaan aysan hatta awoodin in ay booqdaan gobolka Tigray maadaama gobolku yahay ag military xabadna ay si xoogan uga soconayso sidoo kale waxaa la sheegay in dawladda Abiy Ahmed ay diyaarisay maamul buuxa iyadoo la sheegay in magaalo kasto ay qabsadeen ay ku wareejiyeen maamul ka taliya oo laga soo dhisay magaalada sawaay xarunta dalka Ethiopia halka aad naga socotaan wararka waxa la dhin cadulansiyada diyaaradaha drones ee dalka Turkiga waxay qaadeen weeraradii ugu cuslaa ee dalka Suuriya qaybtii waqooyi lagu dhufta abid sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee dalka Suuriya ee Syrian Arab News Agency ee sana loo soo gaabiyo weerarka ayaa ka bilowday deegaan ka mid ah gobolka Raqqa oo gaar ahaan magaalada loo yaqaan Cani Ciisa oo ka tirsan aagga ay gacanta ku hayaan jabhada loo yaqaan Police Protection Units ama Kurdish Police Protection Units oo qaybaha dhinaca badbaadinta dadka Kurdishka ah taasoo ay si xun isku hayaan dawladda dalka Turkiga ciidamada dawladda dalka Turkiga ayaa la sheegay in dagaal mir ah ay ku qaadeen goob strategic ah sida sheegay dawladda dalka Suuriya iyo warbaahinteeda ayaa ku eedeenaya in meelo ay shacab ku nool yihiin ay bartaamadsatay diyaaradda Baydar TB2 taasoo ah mid ka kanista markaana weerarada ay qaado nafayaan inta badan meelaha la barfaamaysto wararka ugu dambeeyay waxa sheegayaan in horis kormaadkan uu sidoo kale u muuqday jawaab celin Turkigu la soo daahay oo kaga jawaab celinayo dawladda dalkaasi Raashiya oo iyaduna weerar korsi horisi ku qaaday taageerayaasheeda iyo Mareykanka oo arintaasi ka aamusay oo asagu taageeray xal siiya kurdiinta dhanka kalena dawladda dalka Suuriya waxa ay magacowday wasiirka bedeli doona wasiirkooda arrimaha dibadda muddo dheer intay wareegta ka soo baxday madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al-Assad ayaa lagu magacaabay saddex xubnood iyadoo saddex dikreeto oo kala duwan lagu kala magacaabay Dr. Faisal al-Miqdad loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta Dr. Bashar al-Jaafari oo asagana loo magacaabay ku-xigeenka makaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale in Basam al-Sabaqa asagana loo magacaabay in uu hoggaamiyo gudiga joogtada ee magaalada Niyo ku fadhiyo doona dalka iyo dawladda dalkaasi Syria dawladda Syria oo dagaal ba'an la dala dhacaysa tan iyo sanadkii 2012kii kadib markii mudaharaado isku bedeleen gacan ka hadal ayaa haatan u muuqata in qaybo badan oo dalka ah ay u sahashay inay dib u qabsato taageero la xalo dhinaca cirka ah oo ruushku u siiyay wasiirkii hore ee muddada dheer wasaaradda arrimaha dibadda kasoo shaqeynayay Waliid Al-Mu'allimi ayaa geeriyooday maalintii Isniinta ahayd ee bisha November ay 16 ahayd isagoo 79 jir ah hagaag dabashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca cadaalada caalamka dhan iyo dunida gaanka gan caalamka dhan dabashana qiimaha badan ee haatanna ayn fiirina wararka kale ee dunida iyo caalamke iyo gaar ahaan caalamka islaamiga ee dhex mushaaxna wararkiisa haatanna Liibiya waxa bariyay ugu dambeeyay oo dhan ka socdaayay yididiilo xoogan waa tii dagaalkii adkaa halkaas ka dhacay la isku hoga tusaaleeyay ugu dambeyntiina waxa ay ku noqdeen inay warka qaraabeeyaan oo ayagu ay wada hadlaan haatan waxa ay weydeen in la sameeyo guddi isku dhaaf oo military kuwaas oo ku guuleystay in ciidamadii badankoodii la kala qaado qaar koodna ciidamadii isku dhaafkoodi ayaa haatan socda sidoo kale waxa dhacay in ciidan isku dhaafan loo diray goobaha saliida oo lagu heshiiyay in shidaalka dalka dib loo furo si ay dadka uga faa'iideystaan iyaguna dhaqaale uga helaan dhanka ugu dambeeyay harsana wuxuu dhinaca baarlamaanka haatan xubnaha sharci dejiyaasha ee labada dhinac ee bariga iyo galbeedka dalka ku kala sugnaa ayaa u boqolsan magaalada weyn ee taariikhiga ah ee dalka si Morocco ay wada hadalladu ka furmi doonaan taasoo ay labada dhinac u direen guftiyo heer sare ah si baarlamaanku ay u soo heshiiyaan dalka banaankiisa kadibna iyagoo wada socda ay u wada furtaan ayaa la yiri guriga baarlamaanka magaalada ama baarlamaanka fadhiya Tabruk ee dhinaca bariga dalka ayaa waxaa la sheegay in ay 40 xubnood ay soo direen halka 40 kalena ay ka yimaadeen dhinaca magaalada Tripoli oo iyaguna baarlamaan ah kuwaasoo la sheegay in ay ku wada hadli doonaan dalka la yiraahdo Morocco ee dariska dalkaasi la qaar kamid ah xubnahan oo warfiyeena la hadlay ayaa sheegay in markay tagaan magaalada Tangeri ee dalka Morocco ay noqon doonaan kuwo ku heshiiyay qaabka loo furi doono fadhiga baarlamaanka markii ugu horeysay ku wada furma jawi nabadgelyo ah kana furma ayaa leeyahay siday u badantahay magaalada la yiraahdo Qadimis waxa la arkay iyadoo tobanaanka xubnaha ka imid magaalada Banqaasi ay ka dhoofiyeen magaalada Penina Grand Capenina ee magaaladaasi Banqaasi halka afyaan u hadlay Uleeda Saalix Fahima oo hoggaaminaya waftiga dhinaca bari ka yimid baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu Agency in ay haatan doonayaan in wala soo aftaro kala qaybsanaanta dalka iyo baaba bulshadooda haysata
ugudameyntii sidoo kalena bilkhayr al-shaab ayaa waxa uu asaguna sheegay magaalada Tripoli ka yimid waftigana hoggaaminayay in markay Marooko ka yimaadaan ay isugu imaan doonaan magaalada qadiimisa oo dalkooda hooyo gudayse ay ku wada hadli doonaan nabadgelyo ayaanu rajaynaynaa dawladda caalam islaam iyo dhan ee intaynaan ka bixin wararka caalam islaam iyo wararka ugu dambeeya dunida dhinaca kalena uu ra'iisul wasaaraha dalka Marooko Saaduddin Al-Uthmani oo golaha wasiirada gudoomiyey shirkooda ayaa wuxuu ka hadlay iska hor imaadada ka soconaya gobolkaasi xaraha isagoo ku eedeeyay in kooxda gooni-goosadka ee Polisario uu ku tilmaamay inay yihiin jabhada xoogaysatay ay wado ayuu yiri dantaansi wuxuuna ka digay in ciidanka halkaasi loo diray aan loo qaadan inay talaabo military meesha u tageen ma jirto ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dalkaasi ma jirto ayuu yiri yaraatee wax ciidan military ah oo nabada kharbuday halkaas aan u dirnay ama u jeed ku saasma u jeedku waxa weeye ayuu yiri in wadada la yiraahdo Gargret ee aagga garahan nabada ee aagan ama Pafasonka aagga loo yaqaano ee saxaraha gobolkaas ku yaala la hagaajiyo kadibna la isku furo ayuu yiri xuduudda dalka Mauritania aanu la leenahay si ganacsiga looga markaasi faa'iideysto ayuu sheegay wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqa iyo duqeynta ay halkaas ka bilaabeen Polisario ay tahay kharbudaad nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka halkaan naga socotaan wararka waxaan la dhinaca dunida caalamka oo dhan dunida iyo waliba gaanka gan daawadayshan qiimaha badan ee haatan aan fiirino dalka Azerbaijan dalka Azerbaijan ayaa waxa ay soo bandhigeen mid ka mid ah magaalooyinkii ay hanteen oo ay ku tilmaameen in gabi ahaanba magaalada magaalooyinka labaabiyay ama magaalada labaabiyay waa magaalo dhan oo khaldisma oo misaajida mooyaane intii corona acti la mariyay oo la burburiyay magaalada la yiraahdo aqdam ayaa la sheegay in ay cagta mariyeen armaaniyankii ka hor inta aysan ka bixin 72 sanood ee magaaladaas haysteen waxaana ka nool magaalada masaajid la dhisay qarnigii 19aad adu laba qarni ka hor 200 sanood ka hor la dhisay kaas oo asaguna aad u dayacan munaaradisana ka sii jeedo laakiin gabi ahaanba dhismayaasha kala duwan la burburi inta aysan qabsan armaaniya gobolkaasi 27 sanood ka hor magaaladaas waxaa ku noolaa 143,000 oo Azerbaijaniyiin haatan magaaladii gabi ahaantood waa la baabiyay waxayna ugu yeedheen in ay la mid tahay ama waxay ku sifeeyeen xirashumadii ku taalay gobolka Caucasus ku taalay ayaa ay ku safaysay dawladda dalka Azerbaijan waxaana Azerbaijan sheegtay inay tani tahay dambi dagaal in magaaladan dhulka lala simo oo laga waayo shalfad ama hal meel u liga digo gobolka Karabakh dagaalkii baanaaya ka dhacay ayaa keenay cadaawad aad u foolxun oo labada dal dhex taala qaybta saddexaadna daqiiqadeen daawadayaal